subax wanaagsan gaysa ka sida aad routine-keen ma tahay jacayl routine-keen la wadaago hadii ka shin like isara channel ka dadku subscribe sar marka horta kasoo kac waxa horta fadhiga la isku qasay koos xal waa daalay situation ku kusugnaa fadhiga kama warheen waa iska saaxda anda saakil si marka soo kacay salaad tukad ka baad ma sha Allah marka soo kac waxa arkay gabdhi xal meesha cashada ku sameysteen mala waxay waxas ajinkii ku dadaadeen dan ku karkay oo dhaqas la kac ma faanteen frid aanay hin mujirto marka waa amaan afkaagaaga moores adan meeshii aan dii fiyaano shaqada wada alxamdulillah waxa soo kacday ba shaqada wada galay inta badan gabadha nadaafada ay sameysaa dan quraacda macna u sameeyo dan waxa waa ku karkay dhaqad ma sha Allah nadiif ay ka dhigtay meel walba soo video markaan ka qaadanayay ana nadiifnay kula dan ayda after saan nadiif si gurigoodan meel walba tirtatay waxa waa gabdhahaada u jeclaa qalbiga furan oo ma sha Allah aad igu xog furiin labadooda boo jeclaa labada gabdhood ee joogto dan bankeega ilmihii ay jeclayeen kan waaye ilmaha markay 3 sano ilaa 4 sano u dhaxeeyaan bankeega sida mala waxa waxyaaba saftiga ay jeclihiin oo kuna u soo sameeyay even ay kaas iga diidan oo kaleeto waxa uu sameeyaa moos ilaahay kuma samadeeyay rootigooda and then strawberry waxaas ugu dara quraacdooda marka saas loo diyaariyo ay xilliyadaas soo kacaan 2 saac meel aan fahanteen and then waxa way waxa baray number 1 markay dadka soo kacaan inay dhahaan hooyo good morning macsiyana love you dhahaan and then kadib ay aadaan meesha cadayga ilmaha waxa bartid waay waxa la aratay meesha ka baxay ratay weyn ka baxay ratay weyn meesha ka baxay ratay ka baxay and then ilmihi ma sha Allah hadda gabadhaan oo kale tuu maamulno sabiha kuma qeyli maskaxda marka abuse choices iyo wala sheekaysta intii cadaysnaa musqushadan hadal waa sheekaysnaa musqusha dhexdeeda bananaanka daaimaan cuntada ma dhaw dhaqso cuna koos calooshoodina wax ku biya jaclahay intaana shaqada aadin ka horma faanteen and then meesha waxa u saaray in hadii noqoto fruit ay hadii noqoto liman beelmo oo maxal dha vitamin ee ka helayaan hadii noqoto egg hadii yani ay kunta diidan waa inay liinta cunaan hadii liinta diidan waa inay strawberry cunaan strawberry diidan waa inay tufaax cunaan een hadii aad ila aragteen ilmaha markay jiraan 3 sano ilaa 4 sano intuu dhaxlay cuntadu waa diidan ilaa 2 sano gabadhi hadaa ku rafaasanta cunugaa inuu cuntadu cuno kaleeto choices badan si cuntadu markuu cunayna waqti yani een yaro kooban oo 10 minute cun cun inta dhaad intuu u qaadato ha sameeynin cuntada meesha u soo dhig ku baashaal dheh u sheekey xaaladiisa weydii magaciisa weydii waxyaabaha cabcabta waxyaabaha fiican wax soo sheekey ma fahanteen ilmaha waqti ala siya ismaate noqnaayeen ma fahanteen hadda strawberry gidid leenta cunaysa gabadhaas wiil ilmiga hadda tacaan macaban in way iga diidayaan hadda caan iga diidan oo ka war ilmaha caan waa diidin noo caan hadda iga diidan orange juice oo sameeyna ma fahanteen waxyaabaha dhiga soo xuliyo kale ee ilmaha vitaminada ah sida fruits ku important Soomaalida fruits ku ayaa sano laakiin se fruits ku wax fiican sida ukunta oo kale ma sha Allah hilibka u dhiganta soo ilmaha inta marka la igiin hilib macunaan and then wa fahmi kartin de ka yarba isoo arayaan dhaxasta dhahay cunta baray la jimid ba ah cunigu xasiye cunta asaga dhan korkiisna barka soo bixso soo markaan wa u fakaray waxa siye ilaa kum samdiide barado ma fahanteen iyo bataati qofkii qaane iyo carrot ma fahanteen aa isku shiida horta waa kariyaa marka kariyo ka bacdi saas isku shiida ka bacdi cunuga afku gulgulay xitaa do iga diido afku xir ugu tatraa limban beelma ba bi aan u sameeyaa and then dan masasadiisa u soo dhaqa mar walba waxa gabdhaha ku sheega inay iska weesan caana qandac cunugeega nasiyaan caanaha qandaca ilmaha way koriyaan waa u sheega waa la balama mar walba inkasta bilaadiina aniga mar walba waxa caana qandac nasiyo habeenka marku seexanayna aa u libiso masaaj u sameeyaa hadda waa kasbuto kasoo kac ma sha Allah aan dheerana meesha soo jifa labada lugood oo fidsaday wax ka qaadi kara cid wax ka qaadi karto bala ma sha Allah caanihiisa markaas siiyo asaga laftirkiisa baby ma qoshan bro 6 bilood 7 bilood jiro Soomaalidu waa yasaan ilmaha markay intaas jira xitaa wixii aqliye leeyeen waa la sheekeystaa dad ay dhihi doonaan yaa maalintaas ay cunu jiris la sheekeysna waa la sheekeystaa een maxaa la siiyaan xariis yaani laabta la galiya ilmaha shumiska badan oo labada dhaban laga shubinaayo jacayl in xariis ka qaadan afka ilmaha laga mushumay infection waxa saa laga qaada hal dhahay soo ma fiicno ilmihi ma sha Allah waligood afka laga mushumin hab inaana tahabara and then ma sha Allah u soo qubey saddexdooda waa soo hagaajiyay TV gooda u shiday fantin biyooda qandaca u soo qubey and then TV gooda waxa waa waa laga controla inta badan mar waxay daawadaan in cartoon mar waxay daawadaan maxal watermelon ma la maqan baby ka kamelo xas ah fantin wax walba lagu baraa daawada and then saddexdooda marka u soo qubey u soo libisay saliid qandaca jirka u soo mariyay u soo masaaj meeshaan isoo fadhiisteen qolkaan halka ayaga iska filnay ku daawadaan fantin fadhiira u yaalo andan hadda nafteeda waa hadii gabadhii adiga sidaan u kala taa rabtid u jigaag inuu ku noqdo kala sidii inuu wajiga ku cayilo
وجهه كو عداده وايتن اكسترا هيشيد ما شاء الله وحيابها ما رأيت وجهه كبعيو قروح حالوك نقضاء ليما آمنيسين سوردي ذا بفور ما أخان وحباك قلدن سيدي ذا بنامب وحابو أكاي قف دقون كدوسن إيو حالة ذا إيو أفرقل إيو فقصن إيو يا بنا سوردا سوحا استيلا سمتامس متيد ما كامرا ذا مريلا أو أهيد برسدا أو إلا فيري بل مركان عاتد أه أروسك كديلا وحاسكو ملايا جورو يجلو ساو آله دا أغالا أروسك وكفكن لها فانتي وا 2021 كي فانتين مركا عاتد أه فيري قف وايلا أو أكيه وحا أغالي وجي مركو عيلو إنو بيبي فيس قف بيشو قبلي وحبايا لغو شاكين وجعينا وفلح موجعينا وكان إعاتو بفور أنا أفتر أني قابل السطر مغو سؤال كاقد أنفيري وجي دسكون كجر على توجي قايل نيسى على تقوب كدسكون كجر تعالى بتخارك الدم بقى على بتعروس الدا وحول بن فانتين دكان كتجا كفايديس حتى فرهيج من مدوم لهن على وايت محمر صدا وانا بعلى لقشنين وانا مقار كهردين وانا افكت كوكينين وقروح قاعد يجلس دي سطر من السؤال كدن انا ما شاء الله ده بفور نوايا تقينين نفط نوايا كنتن مر مرة يحسي راس هم على ذمك نوايا حتى النفطية أقد إنا مدوباشري ماشي عم حوار دريسن روم كيجا عباية هان وحواي دكان كسوقاتي almost حوجي يلان ما شاء الله عبايدها وده في الشفون أيجو حيالين عصب وما شاء الله كبها صرنا الناس كل مكل بستو ورني هو دعسة كوريجا وحصو كبان وهاستا بسنك رأيكم أنتوا حي سو عايم واركيد هن استيل كاحن هاي المكرني سأ استيل ما ورو هاي ولا لا يلا وده كبران نيم كي وحاس إلى راديمي يعني شقذ إذا ما هن فانتين برابرها حتى كسو أديكتا sometimes anoo shoo bid kasmay sadex markay ka soo fiiriya fiir hada waxaan kala cadaw juusa la afar boorso oo u dhaw iga meeshaas ay saaran fahantay turkiga kaasada soo waxa waa hal one day ma qaadan six piece waa fahantay one day inta bax boorsas ma qaadan nin amal ma aqaan qamaaradan dhan ana iska leh dadku waxay soo dhahan qamaar madow maana wax kale ma qabtin miya waa qaba qowana laakiin ii hiray kalradan ma jecle the only favorite color alle waa black fantin andan waska soo libsto soo bax maanta waxa raba saloonkayga qiimo dhimisa ka jirto in aadana loo buuxa ma sha Allah in sukalto xasmeenina qiimo dhimista ilaa tomorrow waa ka faa'iideysan karta isliya soo aad meeshan waa taqaaniin waxa waa luuq laga soo galo masajidka sunna ma laha asal sunna oo ku yaala jaamka masterka agtiisa ama mariye stop qofki saas u fahmayba kulli salon gato ku yaala in badan way dhahdeen in qiimo dhimista goormo ku jira way dhahdeen dabaqaan mujeedina oo maahidu heights ku qoranta qaybta grand floor ku horto salonka ku yaala waa iman karta qiimo dhimista ku jirto waxa kamid ah ee sadex la maxal lahay ee xamaamka ilaa kuma simdiida massageka haddii noqoto facialka colorka timaha wax dhan diskoona ku jiraan soo marka meesha tagay gabdh customer meesha fadhiyeen oo eelan loo saaray soo xada aba midan duuban kara ma sha Allah customer aad u fiican oo naxariis badan ay imaadeen ana salonka marka joogo moqta inta badan aad u farxaa sababtoo ah gabdh qalbi fiican oo isbood gareenayaan oo ma sha Allah ijaala imaadan thank you so much andan kaban eelanka marka loo saaray waa u sheekeynay infantay aniga dadka aanka bala bala iska dhigin ii waxa ahayn idinka ay dhigteen waana idin jeclahay waxa waaye الانتين وعبار مفانتين عندن قبل مكي اعلان كلو صار نشقدا قبل كلا تو بدنا كذا الجوين اين واك عدصدي يو نو كاستمر كاغو انا حشميسيد قارقو اوغلان ان دوبتيد سانو كلا تقعمها قارن مكو اوغلان اين ما اوغلو ميديا سو مركو واك عدصد قبلها ويو كلا ذا قبل حرفانين اير المغالين اه اعلان كودع قفتان مفانتين ما شاء الله اعلان ذانو كلا تا كودع حاجة ومرسنة جويرو دقن اه نفتا ذا وقت لقاضو قبري وحوا قيمة بدن ما اهن ما شاء الله سدو كلا تدا او باهن تاي سالون كاني ميشو كيالو وا كو سو قرا ادريس كو هوس اما نمبر كاك الحريري سيد مساجد كا ساو سون الله نمبر 98 كو دمبيسا كا سو وخيسين هدا او باهن تيم بوكنو كلا تو اي دد كبدين هين مكسود واد ان لايه قبل هانو دخلان لو ساراي ما كلا غارين ما دام كاستمر بدن جوجين ان تن وحوا ما شاء الله اذا اعلان حتى كو دحاي واو فانتين سو مركنا لا شقيه سو واد ان لايه اند ذن مانتو حواي wax ugu badan oo afrika ku jira wuxuu ahaa kalarka timaha gabadha saaxibadii aadana laanka gacanta loo saaray ma sha Allah waa cadaan wax dhaad waa ka helay in ila socotaan dan loo saaray in hadii aad u baahan tahay kalarka timaha lagu marinayo afrika ku jira hadda u baahan tahay jirkaaga inaad dhaqdo aroos soo kalada afrika ku jira marka arkay dadka isku naashnaasha anigana maxaa iga reebay wajigeega is dhahay nadiif waaye been ma idin sheegay waa waray waa midku ugu wasaqda badan oo
عندهم وجهي أقضي صدق كله تهدم إذن دوبن لكن حاسة ما استبوري حمام صدق كله تما شاء الله بيديكيو اللي سمي لغة إن لي دقة صوفيش اللي سمي وحولبو وحاسة دون أوفر كجران أوفر كفاء إيديست إذن لا يهاي إنه بحنا كويا لمساجد كمحل هاي أرسال سنة وماري استوب كسهر جدو دبقة ما هي دهاي تسالها هذا على قوة نمبر كمان شاكو سقرة وآذي كرت عندن بي بي اسمه ولا سو آذي كوس على بعض محل أعمال كدل بدن فانتين ما شاء الله عندن بي بي اسمه كسو آذي أنا كمان تبحر ولا شيء نهدي وسميه إن كستو أنا أبر بره كأديت يالك حافظ أسكا هاي ما شاء الله وحق أصوب جذي ويل كان وحق جذي ما شاء الله خف كلام حقره بورسوين أوريجينال أو تاب شذو دي كواليتي جودة براند موال يعني براند ما كسر بادي أهل ما شاء الله تاب شذو ذا كهل حتى أنا رخيص إيه ويل كان بي بي اسمه لو جوجا صبوت قرية قفل بوش قيسنا يعني دير قليم فانتين سو بورسوين نوع عسو هاي إن سكن فلور وجوجا حل هاي إن إسبيل لم يحصل صلى أنا يحصل أقوم مؤله عندن ما شاء الله بورسوين وحوها عجائب وكوالتي في عن لقف كلام حقره ما شاء الله عندن وصوب حي كشيت أي ماذا كشيت ما حكذا البدي كشيت وحكذا البدي وماشي كلي أكيل كرت دايمون وماشي كلي أتكذا البنكرت دايمون كأروس كاجا سو قيمة جوان إيوح والباكيليسا سو كلا تحيها يان عالم ك لله ترتمام فانتين ee waxa la hayaa kobo maxay noqoto brand name eh bursooyin brand name eh adiga ku ursada waawinka u labisan in faantin soo barfuuno barfuun qaali maanta igu horeys fuligay feega gada jire kobo bahamas eh maanta igu horeys ma ka say walaashay jacal dartida u soo gadi waxaanu dhan faantin soo waxyaabo badan oo brand name qaali ahna u soo qaada andan ma sha Allah qiimo jaban lee ku siiyay soo ku shid qiimo dhimisay ku jirtaa haday noqoto kobo oo brand name ka eh bursooyinka barfuunada ka faa'iideysto xuku taala bb small second floor مكسور وهذا اللي هم إيش أنا عندنا سعجبينه يوم فانتين ولا شيء هدية ذا وكان ولا ثلاثة هدية ذا وبقرة هدية ذا وجعله هدية ذا اسمه ودايمون مفانتين صومر كجبر هدية أروس كا حتى سود ويا وهذا البنكر دايمون كاس سودو كله توحيها هايان برفونو هذا نقطة بورسوين إفرتين هل جاي فايدستو